hal ilbiriqsi waa inaan ku furaa albaabka. Waan helay. Sanid. Magacaygu waa Wanda. Anigu waxaan ahay xaaska Vision. Waxaan si caro leh ugu galay xarun cilmi baaris. Anigoo aad u xanaaqsan sababtoo ah Thanos ayaa dilay saygayga. Jirkiisa waxaa gacanta ku dhigay madaxa hay'adda SeaWorld. Xataa way kala gooyeen iyagoo qorsheynaya inay ka faa'iidaystaan haraagiisa oo ay lacag ka sameeyaan. Markii aan arkay saygaygii oo la jarjaray, qalbigaygu si buuxda ayuu u xaruntu waxay gashay heegan buuxa, laakiin qofna kuma dhiiran inuu hor istaago. Anigoo hortiisa taagan, jirkiisii aan naf lahayn. Waxaan isku dayay mar kale oo ugu dambaysa aan soo nooleeyo, laakiin waxba ma dhicin. Markaas ayaan gartay in Visionkii geeriyooday uusan mar dambe aniga ii ahayn. Sidaas ayaan keligay uga baxay, anigoo gaariga saaran. Waxaan eegay wixii ugu dambeeyey ee saygaygu iga tagay. Halkaas ayaan ku qaatay go'aan geesinimo leh. Waxaan u kaxeeyey Westview, meeshii aniga iyo Vision aan ku qorshaynay inaan ku gaboobno annagoo wada jira. Hadda aniga oo keliya ayaa haray. Qalbiga lagu sawiray naqshada guriga ayaa noqday dhibicdii igu dambaysay. Waxaan go'aansaday inaan adeegsado awoodayda si aan u dhiso adduun aniga iyo Vision oo keliya sixirka casaanka ah ee Scarlet-ka ayaa si xoogan u faafay. Wax kasta oo uu taabtay waa la bedelay, waxayna isu rogeen adduun u eg 1950 meeyadii. Muddo yar gudaheed magaalada Westview oo dhan waa la daboolay. Ma ahayn oo keliya inaan dib u dhisay gurigii aniga iyo Vision wada naqshadaynay, laakiin sidoo kale waxaan qorsheeyey inaan Vision dib u soo nooleeyo. Inkastoo tamarta xoogan ee iga baxday ay ii keentay xanuun aan la adkaysan karin, ma aanan quusan. Ugu dambayn waan ku guulaystay. Markii aan arkay Vision oo si tartiib ah u istaagaya, anigoo eegaya adduunka madow iyo caddaanka ah, farxad baa i buuxisay. Isla markiiba waan waxaan doortay inaan ku noolaado adduunkan gaarka ah si aan u fuliyo ballanqaadkeennii inaan wada gaboobno hal nolol gudaheed. Ku soo dhowo guriga. Laakiin adduunka aan bedelay wuxuu gebi ahaanba ka go'ay dibadda. Qof kasta oo gudaha ku jira maskaxdooda waan xukumay. Waxayna ku qasbanayeen inay ka ciyaaraan sheeko jacayl ah. Nin burburay oo hore u iibin jiray piano iyo gacan labaad ah wuxuu noqday muusikiista caan ah. Oday cidlo ahaa wuxuu helay saaxiib. Nolosha qof walba way dhammaatay. Si buuxda ayay isu beddeshay adduunkan madow iyo caddaanka ah, sida anigaba ay iigu beddeshay. Waxaan la noolaa nolol guur caadi ah. Saygaygii dib loo soo nooleeyey, laakiin farxaddaasi ma sii waarin. Waxaan maqlay cod yaab leh oo ka imanaya raadiyaha, sida qof si quus ah ii wacaya. Wanda yaa tan kugu samaynaya, Wanda. Kadib waxaan arkay helikobtar midab leh oo leh astaan yaab leh kana qarsoon duurka. Wuxuu ahaa shay aan ka tirsanayn adduunkayga. Intii aan guriga u socday, waxaan arkay nin ka soo baxaya dhuun biyo mareen ah. Astaantaasina dhabarkiisa ayay saarnay. Wax walba way khaldanayeen, laakiin ma aanan siin dareen badan. Markii aan guriga galay, waxaan ku yidhi saygayga, waan rabaa inaan ilmo dhalno. Isla markiiba calooshaydu si degdeg ah ayay u weynaatay. When I said it, my stomach began to swell. Wuxuu bilaabay inuu yeesho midab. Waan yaabnay, waanan faraxnay. Laakiin yaabka ugu weyn, maalintii xigtay uurkaygu wuxuu gaaray 9 bilood. Kadib markaan dejiyey Vision, wax walba way degeen. Laakiin markaas ayaan idhi, gacaliye, ma u malaynaysaa in la joogo wakhtigii dhakhtarka la wici lahaa? Vision wuxuu u baxay inuu dhakhtar raadiyo, laakiin ilmihii igu jiray ma sugin. Anigoo kaashanaya deriskayga Monica, waxaan dhashay 2 wiil oo mataano ah. Markii aan eegay carruurtayda, waxaan xusuustay walaalkaygii mataanaha ahaa. Laakiin hadal ay Monica tiri ayaa si lama filaan ah ii cabsi geliyey. Wuxuu ku dhintay Ultron, miyaanay ahayn? Dadka ku jira dhalanteedka waa inay lumiyaan xusuustooda dunida dibadda. Laakiin Monica sidaas ma aysan ahayn. Markaas ayaan arkay silsilad qariib ah oo qoorteeda ku jirtay astaanta SeaWorld ee aan marar badan arkay. Way caddaatay in Monica aysan ahayn deris saaxiib ah, ee ay ahayd wakiil qarsoon. Haddana ma aysan joojin. Waxay direen drone si ay ila hadlaan. Xitaa way isku dayeen inay i dilaan. Arrintaasi si buuxda ayay ii cadhootay. Waxaan qaaday drone-kii burburay. Waxaanan si toos ah uga baxay dhalanteedkii.